humble you, humble you, humble you. Bakal kama adagiin u soo dhacay waxay hordhacayeen saddex iyo amaana oo loogu talagalay garoofka heer Dudeey oo ku nool dalka Mareykanka gaar ahaan gobolka Texas. Heesaas Dudeey amaanta waxa maskaxda iska soo maaxeen abwaankeena tawakkal afka waxa idiin soo gaarsiinayso anigoo ah Maryan Abuukar Mukhtaar waa habeenkii Muqdisho Soomaaliya dhegaysi waxa
بدلاً كورا أي كجوغا